kulan beeleed maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada iyo samadoonada beesha Galjecel ayaa waxa ay kaga hadleen soo jeedinta la xiriirta ilaalinta ammaanka iyo sidoo kale in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada isla markaana laga fogaado colaadaha iyo dagaalada laga hurinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horreyn kulankan waxaa daahfuray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre, kaas oo ka hadlay muhiimadda kulankan maanta isugu yimaadeen. Salaan kadib, runtii shirkan waa shir aad muhiim u ah, kuna saabsan in maanta marxaladda dalkan uu marayo in looga hadlo, maadaama beeshan ay tahay beel aad u weyn degan gobollada dalka oo dhan. Dhibaatada muxuu ahaay imaan karta ama wixii la soo marin runtii goobjoog u ahayd. Marka waxaan leenahay shirka waxaa looga hadlaa waa intaas, in aan taageerno muxuu ahaay dadka dhinacyada isku haya, muxuu ahaay dalka ama wax ka jira, in ay dalka xasilooni lagu soo dabaalo, nabadda laga wada shaqeeyo. Gaar ahaan hadda maanta shaqaaqooyinkan jira dadka, waxaan ugu baaqaynaa in xabadda la joojiyo waxyaabaha meelaha aan kama maqlayno. Anagoo muxuu ahaa shirka yacni ka faa'iidaysanayno iyo muxuu ahaay programkiisa, waxaan leenahay waa la soo maray dhibaato in ku filan dalkan. Marka waxaan leenahay hala joojiya xabadaha iyo shaqaaqooyinka ma wanaagsana, wada hadal ayaa wax walba ka wanaagsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesu oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in mar walba laga shaqeeyo nabadda isla markaana laga fogaado colaadaha, taas oo uu sheegay in dhibaato ba'an ay u geysan karto guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Beelaha Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir jooga shirar badan ayaa u socda, taasoo macnaheedu ay tahay in laba jid la kala qaaday, jid nabadeed iyo jid colaadeed. Jidka nabadeed ayaa faa'iido badan, colaad iyo nabad waxa kaliya la qaadan karaa oo dadka aad jeceshahay aad u qaadi kartaa waa nabad. Walaalkaaga aad jeceshahay waa inaad ka qabsan kartaa jidka qalloocan oo dhibka badan leh, lagu dhiminaayo, aan dheef laheen. Waa inaad tiraahdaa warkanaa Rooni aan qaadno. Beesha Galjecel guud ahaan jidka nabaday qaad. Aad baan ugu mahadcelinayaa, waa hubaal inay yihiin dad nabad jecel. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay iyo dhalinyarada ayaa iyaguna codkooda waxay ku biiriyeen muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Dowladnimada in la taageero waa waajib muqadas waay. Dowladnimada la taageero waajib maxay ku noqotay? Ilaaha sheegay waa adiicu llaaha waa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ulul amri maxay tahay? Dowladnimada waay. Marka dowladnimada in la taageero saasay waajib ku tahay. Dalka hadduusan dowlad laheynna waxaa dhacaya wax kale. Hadda ka hore markii dowlad laanta ahayd oo qabiilaadka la joogay nin baawuurka raaxada wata, nin soo baawurka wada wuxuu nin ku dhuftay baawurkuu nin ku dhuftay baawurka raaxada yaryarka aheed. Baawurkii ninkii markuu ku dhufanayay waxaa dhacday maraayadii ka jabtay baawurka, ninkiina waa dhintay. Ninkii inta laga hadli lahay inuu soo degiyo bistoolad qaatay wuxuu yidhi maraayadaasoo liisa maynin meytba la qaadi karo. War taas baa rabna annaga, marka ma rabna taas annaga. Waxaan ka xunnahay dagaal kasta oo dhaca meel kasta oo ka dhaco. Waxaa jira in dagaalo tiro badan ay ka socdaan hadda gobolladan waqooyiga, bartamaha, koonfurta, magaalada Muqdisho laftigeeda, meel walba inay dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxaan leenahay waxaan u baaqaynaa dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dhiiggooda si gardara iskaga daadinaya in ay joojiyaan. Waa inaad xaqa sheegto oo aad tiraadid waddankan nabad u baahan yahay, nabada loo baahan, nabad wax dhaama ma lahan. Dabcan markii oo dadka hadda wada waa la ogyahay, fowdadan iyo maaragtay conflictigan dadka ka shaqeynaya waa dad siyaasiyiin ah oo dana gaar leh. Siyaasiyiin sidiisaba waxa waaye waa danihiisa waa siyaasad waay, siyaasadna waa kursiga u socda waay. Kuraasta markay kala duwan tahay, nin walba kursiga u socdaa, kursiga u socda marka qof walba inuu dadka marin habaabiyo looma baahno. Beesha Galjecel waxaan doonaynaa nabadda. Haddaysan nabad jirin waxaa la waa nolaan. Marka waxaan leenahay nabadda
iyo horumarka in walba meel walba ay joogaan beesha gaaljacel ummada Soomaalida islaamka meel walba ay joogaan xaleenahay nabadlaan oo nololaan. Gabagabada kulankan ay isugu yimaadeen beesha gaaljacel ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Qodobka afraad, taariikhda Soomaaliya waa mid qoran, umana baahno in wax laga weydiiyo dad gaar ah oo rabo inay marba siday doonaan u dhigaan kuwaasoo uga dan leh in inay ku marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waana la wada ogyahay weliba ku wada qoran tahay kaalintii muuqatay ay beesha ka soo qaadatay laga soo bilaabo dagaaladii gumaystaha iyo intii ka dambeysay. Qodobka shanaad, waxaa wax laga xumaado ah in dad taariikh mugdi ah ku leh shacabka Soomaaliyeed ay gef iyo afxumo u geystaan beesha gaaljacel iyaga oo ka shaqeynaya burburinta waddanka iyo dib u dhigidda dowladnimada curdunka ah ee iftiinka u ah shacabka Soomaaliyeed. Qodobka lixaad, beesha waxa ay halkan cod dheer ku sheegaysaa in dadka iyo dalka aysan dan u ahayn in la geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro intaba. Waxaa keliya ee dadka iyo dalkana anfacaya ay tahay dowlad. Waxaana cod dheer idinku leenahay dowladnimo ayaa ina deeqda, beeshana waxay ka saraysaa inta laga filaayo. Qodobka toddobaad, waxaa wax lala yaabo ah in wax laga soo gudbay waddankeenna dib u dhigay muddo 30 sano ku dhowaad in maanta laysku owrkacsanayo iyadoo la isticmaalayo qabyaalad qaawan. Qodobka siddeedaad, beesha waxa ay ku baaqaysaa in danaha qabiilka ku dhisan laga hormariyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Socdaal, Radio ITV Shabeelle, magaalada Muqdisho.